السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرسول بملكس تواجوكتان دا ودهيالكو سودوا دا براميجكا مها عسوب وحداهان وقلاء دوغا براتين بارتين براميجكا وحانين كوكوهن ورقي قدام بي دوني دا كوبادا عاكتا عالم كان يوحي لغير ايان سيد وقلاء مركا ايدين كوكوسو قدبين دونا ورحي سبدان او ان دي صور رينا ايان ايدين كوهن وعالم كا كوبادا عاكتا سيد وقلاء وحان سو قدبين دونا محاد كلا سعتاشي كوين كي وحي سابدنا ewarkii ugu dambeeyay ee isla markaana aanu idin heyna hadaba waxaanu idin soo gudbin doonaa kulamadii xalay laga ciyaaray Premier League Everton oo ka badbaaday in heerka labaad ay u noqoto isla markaana Burnley iyo Leeds oo hardami doona waxaan idin heyna isla markaana wararkii ugu dambeeyay Pepe goormu go'aansan doonaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta PSG ama uu sii joogo miyuu albaabka ka xiran doona naadiga malaki Real Madrid hadaba waxaa soo dhammaan ka hadli doonaa isla markaana dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub wadahan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka waxaan idinku weynaa wararkii ugu dambeeyay oo xiiso badnaa isla markaana caalamka kubadda cagta umuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa hadaba haddii aanu ku bilowno sheekooyinka xiisaha leh kulamadii la ciyaaray Premier League nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa habeenkii xalay tolo ku horkuuftay kooxda kubadda cagta ee Leicester City laakiin iyagu way xaqiijisteen inay u soo baxeen kaalintooda saddexaadna ay ku ekaanayaan Jiminisi garreeradka dambe ciyaari doonaan James Maddison ayaa gool dhaliyay xidiga Alonso ayaa ka barbareeyay Reece James ayaana gool ka caawintay sameeyay James wuxuu kaasi aanu gaasi isagu waa ajeeb haatan iyagu xileen koob iyo 7 dhibic Tottenham xitaa haday soo badiso farqiga goolasha ay ku soo baxayaan hadii Norwich ay ka soo badiyaan Tottenham Jiminisiga ayaa soo baxay kaalintooda 4-aad bay joogayaan Arsenal xitaa haday badiso Tottenham waxa uu baahantaa kaliya inay badiso bas badiska Arsenal macna badan kuma fadhinayo sababtoo ah Norwich City hadii ay badiso mooyaane hadii ay marka Tottenham badiso waa shubayaan iyagu markaasi khamiista ay iska sii joogi doonaan hadaba nadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyo Burnley habeenkii xalay tolo way ciyaareen kulan xiisa badan gool iyo gool baa lagu kala tagay barbaraan xalay tolo ay galeen Burnley ayaa dharbaaxa ku noqon doona heerka labaadna u celin karaya kadib marka iyagu ay ciyaaraan kulanka ugu dambeeya hadii ay guul dareystaan oo waliba xitaa marka Leicester iyo Leeds ay badiso faa'iido bay u noqon doontaa Leeds oo sii joogi doonta laakiin waan arki doonaa kulamada ugu xiisaha badan baa la daawan doonaa Premier League maalmaha soo aadan kulankii xalay tole nadiga kubadda cagta Everton iyadoo ay kaga badbaaday cajiib u ahaa heerka labaad marka la eego 3-2 bay ku adkaadeen waliba xitaa 3 gool aba laga kala dhaa marka dhalin kari lahaa 2 gool iyo Everton ciyaarta la gaarsiiyay 3-6 daqiiqo markay ahayd 2-2 bay ahayd waliba xitaa qaybtii hore 2-2 bay ku dhamaatay qaybtii dambe Michael Keane ba gool dhaliyay Holgate ba caawiyay waliba xitaa markaas xidiga cajiibka Richarlison baalabi 2 ka dhigay Calvert-Lewin 85 daqiiqo dalab ayuu ka sii gaaray ba caawiyay waana lagu kala tagay waliba Patrick Vieira ayaa isagu markaas isku dhaceen taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton oo ka mid ah taageerayaasha garoonka soo galay kadib markii la yeeriyay seeriga ciyaarta waqtiga uu tunnelka isagu sii socday waliba xitaa 2 jeer buu daansaday taasoo keentay markaa Vieira inta uu soo jeesto isagu markaas uu laado taageerihii si uu dhulka ugu dhaco markaas iyo laakiin dulmiga ama gardarrada waxa bilaabay taageeraha isla markaana daandaansaday dhowr jeer inkastoo markaas la tilmaamayo Paris haddii la bilaabay FA ay baarayaan laakiin haddana Daily Mail waxay tilmaamaysaa wax marka dhibaato ah inuusan la kulmi doonin Patrick maadaama isagu lagala hormaray dhibtana ninka uu ka dambeeyay naftiisa isagu difaacayay hadaba ninka Faransiiska ayaa markaas iyagu eegaya markaas qaabka isagu uu u laaday taageeraha si walow taageeraha daalim uu isagu ahaa isaguna uu gardarnaa marka la eego marka habeenkii xalay tole Lampard rasmiyan ay u badbaadinaya kooxda kubadda cagta Everton waana sababtii loo keenay haddii shaqo u taala in markaasi 39 dhibic ay helaan 19 gool lagu leeyahay waa waa wixii iyagu ay sameysteen ayagu ku meel marayaan xilareedkan laakiin xilareedka dambe ayaa laga doonayaa kooxda meel wanaagsan u geeyo marka Leeds iyo Liverpool mid baa laaban doonta waan arki doonaa markaasi hadaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan gali doonaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaan aadi doonaa war farxad leh baan u hayaa Real City waxaan leeyahay sheekooyin waaweyn oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaanu idin heynaayo City kadib aan ka hadli doonaa marka la eego City
waxa la leeyahay ninkii Kyle Walker iyo John Stones labaduba xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan toobarkii ay ku soo noqdeen waliba shalay tolo khamiis ahayd si buuxda ay u toobarteen waana war qurux badan marka la eego majmuunisi waxa ciyaaraysa finalkii kulanka baydi ku miimsan hadda hadii soo laabtaan ku hadii kale macna badan ma sameeyayso ha laki kulanka way ciyaarayaan wuxuu baahan kulanka inay guuleystaan si iyagu markaasi ha kulan kale dambe jiray kana ugu miimsan marka la eego kana inay wada ciyaaraan xidigahooda dhanba aad bay muhiim ugu tahay Man City markay wax leey Kyle Walker iyo Stones labaduba diyaar bay u noqon kariyaan kulanka soo aadan toobarkii ugu dambeeyay 100% bay sameeyeen waxaana ay ku xirnaan doontaa sida markaasi macallinka uu go'aansado hadii kaydka uu dhigay qaar kood iyo dilabadooda uu isagu Janis Sinayo waan arki doonaa laakiin warka farxadda leh waxa uu yahay City labada xidigba toobarkii ugu dambeeyay 100% inay dhameystirteen isla markaana kulankan diyaar ay u noqon kariyaan sida xogii ugu dambeeyay ay sheegayaan dawaan ninkii ahaa Thomas Tuchel isagu waa ka hadlay xidigaha Gallagher iyo Broha labaduba inay Southampton iyo Liverpool xitaa ka iman doonaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxay sii doonaysaa sanad kale inay sii haysato dawaan January xitaa ugu dambeysay way ku doonayeen ninkii Thomas Tuchel ninkii inuu qaato laakiin waa soo diiday Crystal Palace hadda su'aasha la isweydiinay waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Everton miyaa loo golan doonaa xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan madaxweynaha kooxda Everton hadii uu ka markaa shaqeynayo ninkan kala gaar kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ka soo qaado si amaha maadaama uu dalbanayo ninkii Frank Lampard ahaa Lampard wuxuu leeyahay anuga waa cunug balaaya mustaqbal leh cajiiba hal la ii keeno waa mid ka mid ah xidigaha unbelievable ka marka waan arki doonaa hadii qalinka uu ku duugayo isagu keenayo hadii kale xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka Frank Super Frank inuu u arkayo ninkan Everton loo keenayso markana kala gar kooxdu kala kicin karay ninka horumar weyn buuqad ka dhahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace isagu geliyay waa wiil mustaqbal leh waliba xitaa kooxda Hansenberg waa unbelievable walaal intii uu isagu joogay waliba xitaa ogsoono laacibkan laacib mustaqbal aad loo aamanayo kooxda dhowr u soo ciyaaray oo heerka hoosa mustaqbal wanaagsan xitaa bal wuxuu ka ahaa laacibka ugu fiican Crystal Palace waxa uu hadiiba la bixinayo maalintaasi waa waxa kuwaad hadan la siin labaad la siin isto isagu cajiib u yahay unbelievable marka lagu tilmaamayo xilereedka qadka dhaxa absolutely aad buu uga duwana marka la barbar dhigo kooxaha kale ku heerka nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool waxay ku tartamayaan laacibka kooxda kubadda cagta Ajax wiilka la yiraahdo weerarkana kala ciyaara Sebastian Haller wiilka marka Sebastian Haller xogaba saas tilmaamay United laakiin sidoo kale waxaa jira laacib kale ku tartami doonaan ee la yiraahdo Anthony xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta ee Liverpool inaysan fiirsan doonin wiilka Brazilianka ee Anthony inuu yimaado kooxda kubadda cagta Manchester United sababtoo ah Liverpool waxay u tabaa leeri garab kale inuu ka baxayo Sadio Mane Mohamed Salah iyo Firmino saddexduba way ka bixi karaan xilaaradkoodi ugu dambeeyayna gali karaan saddex xidigo weerarka soo hoggaamiya ayay macsalaameyn doontaa nadiga kubadda cagta Liverpool hadii si cusub aysan sinin waana waxa keenay baa leeri in xidigahan ay macsalaameeyaan isla markaana bedelado laga shaqeeyo Luis Diaz, Diego Jota iyo waliba hadda oo xidiga laga shaqeynayo Man United bay kula tartamayaan Anthony Bailey Man United iyo Oxford wada Liverpool sanadii ugu dambeeyay waa ka dabaaldegaya Luis Diaz ka hadii mid waa ka wacdarada sameynaya waana waxay ku soo jiidan kareyso laacib kasta marka la eego wax markaasi u fiican marka laba bardhigo kooxaha kale marka lagu leeyahay waa sidaas oo sidaasi Janis Wijn bay u noqonaysa marka la eego waan arki doonaayo xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in labada naadi ay ku tartami doonaan mowhibada sareer Brazil xitaa markaasi Barcelona ay ku jirtay laakiin uma badna markaasi inay qaadato inkastoo Dani Alves uu isku dayay ninkan inuu geeyo wadankaasi Spain gaar ahaan Barcelona waan arki doonaa markaasi Liverpool iyo Man United cidda ku calaf qaadi doonta Anthony hadaba xogii ugu dambeeyay ayaan ka hadli doonaa mustaqbalka Marcelo sheekooyin waaweyn oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Al Muluk Madrid ayaanu idin haynaa marka leego Marcelo maalmo ka hor waxaan ogeyn ninkan gibi ahaanba isaguna ka dhamaanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laakiin ninkan wuxuu ku soo biiray sanadkii 2007 naadiga Fluminense ee wadanka Brazil ayuu isagu ka yimid waxaad ogtiin Los Blancos gibi ahaanba ninkan inuu macsalaameynayo safkeedan uu ka baxayo 30 bisha June 2022 heshiiskiisu uu ku eegay laakiin shalay tool war weyn baa soo baxay tusaale shabakada Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa Real Madrid go'aan cad inaysan ka qaadan mustaqbalkiisa ilaa haddana aysan cadeyn ninka Marcelo wali ilaa hadda waxaa dhici karaysa Madrid wali kama zuulin inay ku fakarayso Marcelo hal xilereed oo kale in markaasi ay ugu darto isla markaan uu sii joogo marka mamiyay markaasi wax fiican u tahay mise uma fiicna baa laga hadlayaa hadaba shabakada gool ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa
qaybta wadankaasi wakiilada Marcelo shalay toolo arbaca in lagu arkay nadii kubadda cagta Real Madrid ninka heshiiskiisa June buu dhacaya wakiiladiisa maxaa keenay baa leeyahay maxaa laga wada hadlaa waan ahayn isboonaysiis ha waxaan ahayn cusboonaysiis oo laga wada hadlayo ma garanaysaan baa leeyahay waa maya waa sababta keenta marka dadku inay aaminaan heshiiskiina ugu darayaysa markan wakiiladiisa shalay toole waxaa lagu arkay magaalada Madrid ee wadankaasi Spain ninkii gare Neville wuxuu u arkaa ninka Cristiano Ronaldo bedelkiisa in la helay Man United ay tahay inay ka faa'iideysato fursad hortaala oo ay adag tahay Britain inay soo marto xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan mashruuca cusub ee Manchester United in wax badan uu sameyn karayo laakiin Tottenham isaga koob u imanayo koob xitaa Tottenham doon in kaaranta ay koor xitaa Conte isagu yimid Mr. Koob kiiba u yimid ba oo odagii abaalmarinadii koob keen jiray haddana koob kuma guuleysanayo sanadka ka hor ha odagii baa u yimid haddana koob kuma guuleysanayo marka gare Neville talab uu siinaya nadiga kubada cagta ee Manchester United wuxuu leeyahay boqolkiiba boqol waa arin wanaagsan Manchester United inay la soo wareegto Harry Kane ha odaguna Ingiriisnimada waa waashiyo wallahi cajiiba laakiin hadda sono kale ka war cid soo qaadato unbelievable markaasi waa caawin doona kooxdu markaasi waayo lacab meelo kala duwan kaga ciyaari kariya tactician ku anfacay ah garabna waa ku ciyaaraya weerar waa ku ciyaaraya kaso kale keenu kale waa macquul laakiin 100 milyan yaa bixinaya 100 milyan zaman la bixiyo wala ma joogo hadaba waxa uu isagu yiri ninka gare Neville waa lacab markaas isagu wanaagsan isla markaana rajada marka rajabeel ba kugu maridaa iyo wiiri rajadaada ma luminayo ha fursad waa ka faa'iideysanaya gol fara badan uu ku dhalinaya walaab cajiiba waana ay adag tahay in la soo wareego buu yiri laakiin hadana mustahil ma noqonayo nadii kubadda cagta United waxay u baahan tahay wiiri hadiba markaas ay weynayso ninka u dhaqaaq Son Heung-min ha fikirkan aniga waan la qaba ha weligeed ba United waxay ku shaqeysan jirtay laacibinta marka garabka Ronaldo kale oo arkaysa weligeed fiir United fiir marka daragtid laacib garab oo dilaa awigeed weeyeen jirtay tan iyo Leverkusen nidaamkiisa raadi Ronaldo ka hor ragii joogay eeg garabka bidixda waxa joogay gigis oo isagu jiilkiisi aad ka mid ah kuwii ugu fiicna marka daragtid garab shidan bay wadatay mar walba iyo qadax xoogan waa sababtii keenta markaas Ingiriiska iyagu iska gumaystaano sanado badan iyagu ku guuleystaan marka nadii kubadda cagta ee markaas United wuxuu kula talinayaa wiilka Son inuu noqon karo dhaxal sugaha ama bedelka Cristiano Ronaldo aa odagu waa ka sheeko qosol badan baan idin hayaa waxaan idin sheegayaa naadiga Eintracht Frankfurt inaysan gaarin marka la isku daro PSG iyo Man City labada isku dar naadiga ma gaaraan waxaan kala ku sheegaa aniga hadda PSG iyo City haddii isku dirtay dadka markaasii wixii adduunka shidaalka ah iyo saliida ugu badan Eintracht Frankfurt ma gaaraan waxa lagu leeyahay koobka domestiga kama hadlayaa maxalliga waxaan ka hadlayaa koobka caalamiga marka internationalka kontonkii sano la soo dhaafay PSG iyo Man City isku darkooda hal koob bay ku guuleysteen Eintracht Frankfurtina kontonkii sano la soo dhaafay laba koob bay ku guuleysteen waa sababta keenaysa marka inaannu amaano niraahno nadigan waa sheeko kale inaan niraahno way noqonaysaayo marka unbelievable ayaa lagu tilmaamayaa sheekada ugu weyn ee ku saabsan mustaqbalka Kylian Mbappe baan ka hadli doonaa isla markaana nadiga kubadda cagta Madrid miyuu ku biiriyaa mise PSG ayuu sii joogayaa ninka u dhashay wadanka Faransiiska dad fara badan baa ka taagnay mustaqbalkiisa xogihii ugu dambeeyayna waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa la yeeshay shekooyin waaweyn iyo maalmaha soo adan laga sugayaa hadiba wiilkan ay qanciyaan ay ku guuleystaan shabakada Lokaybe wadanka Faransiiska waxay sheegaysaa maalinta axada 22-ka bisha May inuu shaacin doono mustaqbalkiisa waliba inta way ka sii baxaysay war dheer bay aadaysaa waxa leedahay 11-ka ilaa iyo markaasi marka la eego 12-ka duurimo waqtiga geeska Afrika markay ku beegan tahay telefishinka Faransiiska buu ka soo muuqan doonaa rasmiyan buu ku dhawaaqi doonaa haddii uu Madrid aadayo iyo haddii uu baxayo Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegayaaba ka hor inay dhici karayso isla markaana ninkan axadda ka hor ama axadda ka hor isagu shaacin doono isla markaana uu ku dhawaaqi doono waxa uu yiri ilaa hadda ma aqbalin dalabkii Real Madrid ama dalabkii PSG saas buu isagu leeyahay Fabrizio Romano wararka kalena waxay leeyihiin
مدريد آد بي اوغو كالسون تاي يشيس كيني غو عمين كاريسو حتى يساق لفسد سويري مدريد ويل كان ويكو كالسون تاي يشيس كمركا لكن واح صحيح عمجرو برنسبال اما مركاسي مبدأي هدي لغو يري عشاكادو يتايو ولا هادو حق قراني سنجرين مركا وحوال ببا إزبادني كاريا مركا وانار كدونا كيليان امبابي هدي مدريد اي قادتو نربحشا بيكون نقندون تا وولي بحتا بيجي ناسر الخليفة كود عدي ولي بحتا مشروعو ayuu noqon karaa mashruuc kala tagay oo lagu kala tagayo ma mashruuc baa yaala marka mashruuc la isku baba salaamiye maxay yaala asbi noqonaysa marka wan arki doonaa xogii ugu dambeeyay waxa tilmaamayaan Kylian in markaasi si rasmi ah hadda ugu dhawaaqi doono shabakada dadsan warbay qoreysa ku saabsan Pogba sidoo kale warar kale baan idin hayaa oo isla ninkan ku saabsan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan adiga kubada cagta Juventus iyo waliba marka wiilkan inay wada haajoonayaan isla markaana ay marka doonayso adiga City labsadeedo marka nadiga badan baa 29 jirka waa fursadiisi ugu dambeysay Milan koob lagu guuleysanin hadda Juventus tagay oo Inter iyo Milan soo kacsadeen meeshaada la joogi kareysa Juventus marka aad Germanysi kugu imaana hadda Morata iyo Cuadrado ma aad hadrabta Germanysi ina ku qaadid ma sugeysid meeshaada iska joogadeero ma tala kala meeside meeshaada joog hadaba ninkii ahaa Paul Pogba wararka waxay tilmaamayaan in uu ka labalabeynayo aadida Juventus la markaana suurtagal ay tahay Man City isagu aadi karayo xitaa uu ogolaan karayo dalabka nadii kubada cagta Man City wiilkay ku doonayso qadka dhex ninka hadii lagu geeyo waran Dion hadii doonayaan inkastoo Man United suurtagal ay tahay safkeedina oo markaa isaga aado ka waran Philipsoo iyagu ay rabaan ninka markaa Paul Pogba iyo waliba markaa Rodri iyo qadka dhex balaad hadii la isugu daray City ka waran The Times waxay leedahay Manchester City wiilka waa aadi karaya waa suurtagal safkeedina aado warbaahinta qaarna waxay leeyihiin waaba ogolaaday shuruudi laakiin san ognahay nadii kubada cagta Juventus ayaa hadda ilaa hadda wadahadalka PSG nu way jirtaa oo PSG ayaa ka dhaqaale badan qaalahi ay soo bandhigtay kooxda markaas PSG marka Juventus marka la eego marka labadu waan arki doonaa cid uu ku biiriyo xitaa nadii kubada cagta ee Man City lama dhaylsan karay kubada cagtu wax mustahiila ma jiraan marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa joojisay baaliyada xafladii ay markaas iyadu ku bixin lahayd abaalmarinadii kala duwanaa xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United la siin jiray ma kuwan ba abaalmarinada mudan guriyahooda in la lugaysiyo xarunta tababarka ilaa iyo xaru gurigooda marka ul lagu bursadabay istaahilane ma xidigan ba abaalmarin la siinay Real United sawu wadaaydiku hadaba sanad kasta wax la bixiyaa abaalmarino isla markaana xidigaha la siiya kooxda koowaad kooxda gabdhaha kooxda wiilasha walaal la siiyaa abaalmarinadu laakiin kuwa wiilashu war ilmaha yareerkaasi waxay aad markaa ilmaha waaweyn ugu talagashan meesha waxba ayaa la siin hadda waxaa leeyahay natiijada kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayay ku xidhnaan doontaa marka qaabka la yeelay ilaa hadda xafladii la dhigi lahaa waa la joojiyay baa leeyahay sanad kasta abaalmarin baa la siin jiray laacibinta isla markaana waan arki doonaa sanadka waxaaba laga yaabaa guud ahaan been la gansalo meesha ma abaalmarin baa jirtaba xaal kuma qurux badno waxaa leeyahay nadii kubadda cagta Liverpool waxay ku qasbanaan doontaa dhowr milyan iyadu inay siiso kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton haddii ay iyadu ku guuleysto horyaalka waddanka Ingiriiska lacag baad bixinaysaan haddii City ay qaadan lacag baad bixinaysaan haddii idinka aad qaadan waa la mid marka waa ka haday kala doorta laakiin Steven Gerrard lacag buu helayaa suu idinku markaas idinku ugu adkayaa kuwaas sawaay haddii ku guuleystaan Premier League idinka lacag ma siinaysaan Steven Gerrard marka waa kaayo waxa la yahay halguma qorux badnaa hadaba xogii ugu dambeeyay waxa tilmaamaya ninkii Kante isagu in la aamanyo Kante super Kante waa ajeeb ninka aad baa loo aamanya Ngolo laab tagay waayo laab tagay marka la eego unbelievable mustawihiisu waa ajeeb leey hadaba Neymar Junior ayaa marka isagu la barbar dhigaya ninkii Thomas Tuchel ha wuxuu yiri ninkan waa laab mucjisaa buu yiri waa laacib mucjisa maalin buu dhigi jiray mugta waxaan jeclaan lahaa anigu inaan tababaro ninkii ahaa Kante saas buu dhigi jiray isagu mar walba hadda waxa leeyahay dariyadiisi waa u rumoobaysaayo u rumoobaysaa wuxuu yiri ninka 400 kulamada ayuu isagu ciyaaray waa dhaawac badnaa buu yiri waa cajiib buu ku tilmaamayaa markaasi waan arki doonaa waxa ka rumooba markaasi hadaba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Arsenal inay ku adkaan doonto Dybala inay qaadato sababtoo ah wiilka aanka ay Dybala nadii Jiminisigaan ciyaareen ma doonayo Tottenham tiskaad Tottenham ba Jiminisigaaga dhow yahay meeshii wax kale ma yaalo waan arki doonaa
Antonio Rodige korinta uusan aadin kooxda kubada cagta malaki waxa uu soo macsalaameeyay shaqaalaha iyo waliba dadka ku xanuunsan isbitaalka Chelsea ee Westminster isla markaana boo aad buu caawin jiray balidii muddadii ugu dambeysay shan sano isaga halka uu joogay aad buu markaas isagu u caawin jiray dadka markaasii isbitaalka ku sugan u dhirigelin jiray markaa waa tagay sawirro buu la soo galay waan dhirigeliyay balidii nadii kubada cagta Atletico Madrid 35 milyan waa diiday inay bixiso Morata waxay tiri kan aniga 35 maba ii dhalinayo 35 goole 35 milyan si uga bixiyo ala gool xitaa 1 milyan ku helayo si uga bixiya Barcelona markaa waxay tiri sasmi ah Griezmann nagu siiya kaasba ee walba ku kala habaaran oo aha anaga xageena qaata anagana kan nasiya markaa sasba la isu dhaafsanayaa Barcelona inuu aadaba suuragalo wararkii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan Benzema wuxuu leeyahay caawa kulamada dhici doona de waxaanu doonaynaa inaan guuleysano maxay tahay waxaad noo sheegaysaan buulay ah kulanka ay Madrid caawa bay ciyaari doontaayo la gooriyo la iska qaaday maroro la dabaal dagayo Betis bay la ciyaari doona laakiin muhiim buu u yahay marka la eego nafsiyan sababtoo ah finalka bay doonayaan iyagoo xaalad fiican ku jira iyagu inay galaan isla markaana ciyaaraan aad u damaasantiin si share garee saaxiibadiina la wadaaga gudaha barnaamijka maxaa subaanagaa dadana kulmadan barnaamijka mid la mid salaam.